gudoomiye ku-xigeenka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Dr. Ra'xmid Abdi Aadan ayaa maanta xarunta dhexe ee Sodma ku qaabilay wafdi sare oo ka socday hay'adda IHH ee dalka Turkiga taasi oo ka shaqeysa arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka degdega ah waxaana wafdigan horkacayay agaasimaha xiriirka caalamiga ah ee hay'adda Yafizofi kulankan ayaa looga hadlay dhamaystirka heshiis iskaashi oo hore u dhaxmaray labada hay'adood horumarinta iyo tababarada shaqaalaha Sodma si gaar ah kuwa ka howlgala xarunta qaran ee gurmadka degdega ah inay ka saacido IHH hay'adda Sodma helista qalabka gurmadka degdega ah iyo tababarida qalabkaasi shaqaalaha xarunta iyo qodobo kale kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa la taliyaal sare iyo agaasimayaal Sodma ka tirsan iyo mas'uuliyiin kale kaaliyaha gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Dr. Abdirahmaan Wahiid ayaa ka warbixiyay shirkan kulanka looga wada hadlay waxaa kamid ahaa kow isfaham dhaxmari doona hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo hay'adda IHH iyo in ay xarunta ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee New York ay mataqaana garab ka geystaan amba ay gacan ka geystaan sidii loo dhisi lahaa oo loo qalabay lahaa qalabaynta sida midalan ambalaasyada iyo debdemiska iyo alaabta gurmadka degdega ah inay ku qalabeeyaan oo ay ku taageeraan hay'adaas waana la isla gartay runtii waxa jirtay horaantii sanadkii hore wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka mudane maxamuud macallin oo tagay Turkiga oo looga soo wada hadlay arrimahaas heshiiskani wuxuu xambaarsan yahay ama uu mataqaana uu taabanaya dhammaan sidii hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ay u taageeri lahaayeen hay'adaha Turkiga ayagoo dhaxmaraya heshiiskan hay'adda ay la galayaan qoladan IHH ay la galayaan heshiiskaas waxa ku jira ka jawaabista xaaladaha bani'aadanimo waxa ku jira ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa bani'aadanku sameeyo intuba qalabaynta ama mataqaana ku taageerida qalabka laga maarmaanka u ah ka jawaabistaas oo isugu jirta kuwa humanitarianka iyo kuwa disasterka intaba runtii kulanka wuxuu ku soo dhamaaday jawi degan iyo isfaham iyo in loo gudbo steepka saxiixa kaas oo ay maalmaha soo socda ay saxiixi doonaan hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka madaxdeedu iyo madaxda IHH waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala in Soomaaliya ay wax badan u tiri doonaan heshiiskaas u tiri doono dhanka ka jawaabista arrimaha degdega ah iyo dhanka masiibooyinka intaba hay'adaha Turkiga ramaanta iyo dawladda Turkiga dhamaan waxay aad u taageeraan markastaahi dawladda Soomaaliya waxaan rajaynaa insha Allah wadankeena inuu hore u socod doono waxyaabaha naga maqan ee aan rabno inaan uga jawaabno waxyaabaha dhacaayana aan uuna faa'iideysan doono waxyaabaha kulanka looga hadla runtii waxa kamid ah in la tababaro shaqaalaha hay'adda maareynta masiibooyinka gaar ahaan kuwa gurmadka degdega ah ee National Emergency Center-ka hoostaga hay'adda IHH ee dalka Turkiga ayaa waxa xusid mudan in ay kaalin weyn ka qaadatay garab istaaga shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo fatahaaduhu ay saameeyeen Aadan Axmed TV-ga Shabeelle Muqdisho. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهلي كران إنترنت فايبر أو حواري سوية هي 24 ميجا بايتس بير سكن أين للسعودان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو كهذا البلاجة